بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسين لجستيال كسر دواد برامج كي معدن تي تمر تريدي ورجيس وتضواد كي وع. أنا والله بشري دي كسر قد بنيد عدد غرن كريدي ورجيسة. تضواد كنا لجستيال برامج كنا وحنا كسر قدون دونا خطرها كرنت ضي يصدق كلا وحيا بها فضدية يقاب كوجو هبون اللوجو هرتج كرا. وحنا أريمها سي إن لوجو ورمي دونا سمر كسنة بولشدة وجوور بحين دونا إنجنير بشير عبدي أحمد أو كمدا شقالها. ka howlgala commissionka korontada qaranka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyna waa kan engineer Bashir Cabdi Ahmed oo ka warramaya khataraha ay sababto korontadu hadaan isku dayo walaal jawaabta su'aashaadi weydiisay ee ah wax weeyaan maxay khataraha ay sababto korontadu ee wax weeyaan khataraha ay korontadu sababta way farabadan yihiin khataraha ay korontadu sababto waxa kamid ah qaar naf lagu waayo qaar hanti lagu waayo qaar labadaba lagu waayo naf iyo hantiba waana la kontrooli karaa oo wax weeyaan laga hortagi karo korontadu siday wax weeyaan aynu u manaafacsano waa mid laba af la korontadu siday aynu u manaafacsano aynu ugu adeegsano inaynu uga faa'iideysano horumarinta iyo hor u socodsiinta nolol maalmeedkeena ayaa sidoo kale waxa abuurta khatar iyo halis nafeed iyo maaliyadeed iyadoo khalista ay khatartaasi ay ka dhalanayso isticmaalka korontada iyadoo ka iman karta wax weeyaan leemanka xadkaha sida ka iman karta farsamada ka iman karta isticmaalka wax weeyaan bulshada iyo consumer-ka isticmaalaya sidoo isticmaalaya korontada marka xasan oo khatarta korontadu waa mid aad u halis badan mar walbana wax weeyaan dhici karta xilli kastana iman karta una baahan in bulshada iyo wax weeyaan adeeg bixiyayaasha iyo dadka isticmaalaya ee adeegan wax weeyaan u baahida u qabaaba inay ku fojignaadaan inay wax weeyaan khatarta korontada ka digtoonaadaan iyadoo wax weeyaan aynu xusi doono in dhinac walbaaba door iyo kaalin uu ku leeyahay ka hortagga khatarta korontada sidoo kalena wax weeyaan aynu u baahannahay mar walba inaynu ku fojignaano wax weeyaan indhahana ku hayno xaaladaha iyo wax weeyaan marxaladaha goonida ee khatarta korontadu abuuranto inagoo wax weeyaan ilaahay ka baryayna inaanu marnaba wax weeyaan inagu sababin khatar koronto iyo khatar kala toona sidoo kale injineer Bashir waxa uu ka hadlayaa khataraha ka dhasha isticmaalka korontada iyo waxyaabaha ay sababaan khataraha korontada waxa ka dhashay inaynu naf iyo hanti ku weyno waxa ka dhashay inay hanti naga burburto waxa ka dhashay inaynu naf ku weyno waxa naga dhashay wax weeyaan qalab iyo wax weeyaan adeeg waa qalab iyo wax weeyaan device aynu wax weeyaan adeeg inoo bixinay inay naga xumaado inay hanti naga burburto waxa uu weynay wax weeyaan khataraha korontada inuu ku waayi karnaana inuu ilaashanayna wax weeyaan waa fahmo muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo komishanka tamarta Soomaaliland ku hawlan yahay sidii uu mar walba u kala badbaadin lahaa dadkii korontada isagoo shirkadaha korontadana wax weeyaan ku amra sidoo kalena wax weeyaan la daba taagan inay isticmaalaan hagayaasha iyo gaarleynada u degsan isticmaalka korontada bulshadana wacyigooda iyo fahamkoodaba kor ugu qaadaya wacyigelinaha iyo programyada barnaamijyada wacyigelinta aanu ugu talagalnay in wax weeyaan bulshadu ay kaga wax weeyaan baaqsato khataraha ka dhashay isticmaalka korontada marka khatarta korontada ka dhalata waxa uu weynay keenin kartaa waa inuu naf iyo wax weeyaan hanti aad weyn aynu ku weyno inagoo wax weeyaan aan diyaar u ahayn marnaba inaynu naf iyo wax weeyaan hanti toona weyno ilaahayna wax weeyaan waydiisan inaynu nabadgeliyo xaalad kasta oo wax weeyaan khatareed waxa uu istul taagay siyaabaha looga hortagi karo khatarta ay sababto isticmaalka korontadu waxa khatarta korontada waa laga hortagi karaa khatarta korontadu waa wax laga hortagi karo lana yareyn karo waxa laga hortagi karaa marka koowaad iyadoo wacyiga iyo wax weeyaan fahamka bulshada kor loo qaado ee ku aadan isticmaalka korontada sidoo kalena wax weeyaan laga wacyigeliyo siday uga fogaan lahaayeen khataraha korontada
waxa laga hortagi karaa iyadoo wax weeyaan wacyigelin joogtaa la sameeyo. Commissionka Tamarta Somaliland wuxuu wacyigelin joogtaa ka sameeyaa wax weeyaan sidii bulshada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga hortagi lahaayeen khataraha ka yimaada korontada. Waxaanu sameynay booqashooyin, aanu toos ugu tagnay xaafadaha qaar magaalada Hargeysa, waxaanu booqashooyin ku tagnay gobollada qaar, annagoo wax weeyaan suuqyada waaweyn iyo wax weeyaan meelaha isku rarantaa wacyigelinno toosa kasoo sameynay annagoo bulshadii la kulmayna. Waxaanu sameynay barnaamijyo aanu ugu talagalnay dadka inaan wacyigooda ku kobcinno, oo wax weeyaan ay dadku kaga hortagaan khatarta korontada ka timaada. Khatarta waxaa kaloo lagaga hortagi karaa in la isticmaalo farsamadii iyo wax weeyaan aqoontii loo baahnaa si loo hubiyo farsamada iyo aqoontaasi wax weeyaan inay inoo sababto in wax qurux badan oo fiican oo waafaqsan standardkii aynu ugu talagalnay in wax weeyaan lagu ilaaliyo badqabka korontada loo adeegsaday. Marka si guud waxaa kaloo lagaga hortagi karaa khataraha korontada iyadoo la isticmaalo qalab wax weeyaan tayadoodu sarreyso oo wax weeyaan tayo ahaan wanaagsan, iyadoo dowladda iyo wax weeyaan Commissionka Tamarta Soomaaliland uu ku hawlan yahay gacantana lagu haya sidii wax weeyaan loo sameyn lahaa hagayaasha lagu hubinayo qalabka korontada lagu isticmaalo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kalena wax weeyaan xirfadlayaashii ka hawlgelayay aagga tamarta korontadana la hubinayay aqoontooda iyo xirfadooda. Wacyigelin fara badanna commissionku uu ka sameynayo dhinaca badqabka korontada. Marka si guud wax weeyaan haddaan soo koobo, waxaa lagaga hortagi karaa khatarta korontada iyadoo dadka wacyigooda kor loo qaado, lana fahansiiyo sida looga hortago khatarta korontada, isticmaalkeedana wax weeyaan loo mari lahaa dariiq waafaqsan standard iyo hababka habnidaamiyeyaasha loogu talagalay in loo maro isticmaalka korontada. Sidoo kale waa kan isagoo sharaxaya waxyaabaha fududeeya ama sahla in ay dhashaan amase ay kacaan khataraha korontadu. Xasanow, haa, waxaa jira waxyaaba fara badan oo sahla fududeeyana wax weeyaan in khataro ay yimaadaan koronto. Waxaa sahla isticmaalka korontada oo wax weeyaan fahamkeedu hoos u dhaco. Waxaa sahla iyadoo aan la isku wax weeyaan balans gareynin lowrka isticmaalka korontada loogu talagalay iyo wax weeyaan baahida jirta. Waxaa sahla iyadoo aan la isticmaalin qalabkii wax weeyaan tayada lahaa ee loogu talagalay in adeegan tamarta lagu gaarsiiyo isticmaalayaasha. Waxaa sahla iyada oo aan wax weeyaan la kala ilaalinin gudbiyayaashii adeega gudbiyayaashii qulqulka wax weeyaan maayada korontada iyo wax weeyaan meelihii ay mariyeen xarkaha korontadu. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas wax weeyaan iyadoo aan wax weeyaan aada loo kala dhowrin biyaha meelaha ama biyo mareennada iyo wax weeyaan xarkihii leemankii korontada. Haddii guryaha gudahooda tahay iyadoo wax weeyaan aan la kala ilaalinin fiishashkii iyo sokodyadii iyo wax weeyaan qalabkii korontada lagu isticmaalayay iyo biyihii, iyadoo wax weeyaan aan la isticmaalin devices-kii iyo qalabkii loogu talagalay in haddii khatar koronto ay timaado wax weeyaan si degdega wax weeyaan looga jawaabi karo, oo wax weeyaan dab baktiyayaasha isbaktiyayaasha waxyaabahan loo yaqaano isdamiyaha breakerada aan la isticmaalin oo guryaha aan lagu install garayn ama aan guryaha lagu arches garaynin xarkaha imanaya lowrkoodu intuu yahay iyo breakerada lagu isticmaalayo. Oo halkana wax weeyaan aan uga faa'iideysanayno bulshada wacyigelinta wax weeyaan ku saabsan dhinaca wax weeyaan dabgelinta guryaha, iyadoo Commissionka Tamarta uu kasoo saari doono programyo iyo wax weeyaan barnaamijyo dadka wacyigooda iyo wax weeyaan fahamkooda kor loogu qaadayo dhinaca dabgelinta guryaha iyo wax weeyaan isticmaalka korontada ee guryaha gudahooda iyo meheradaha waaweyn. Waxyaabaha markaa fududeeya sahla khatarta korontada inay degdeg ku dhalato waxaa ka mid ah iyadoo wax weeyaan aan dayactir lagu sameynin leemanka korontada ama wax weeyaan xarkaha korontada guryaha gudahooda soo gelaya aan la eegin. Qofka muwaadinka waxaa ku waajiba inuu wax weeyaan ku baraarugsanaado kana warqabo xaaladda koronto ee wax weeyaan gurigiisu ay ku sugan tahay, isagoo markaa wax weeyaan ay la gudboon tahay inuu iska bedelo ama wax weeyaan meesha ka saaro xarkaha duugoobay. Haddii biraha leerka ee gurigiisa kaaga dhaweeyeen kuwa iyaga laftirkooda duugo oo waqti badan yaalay, ama xarkaha dabka keena gurigiisa inuu ku baraarugsanaado, inuu ku wargeliyo shirkadaha korontada wax weeyaan inay u bedelaan kuwo cusub oo wax weeyaan qaadkooda fiican yahay ay ugu bedelaan, gurigiisa gudihiisa iyo dibadiisa muwaadinku inuu ku baraarugsanaado. Haddii wax weeyaan uu baahdo adeeg intaa ka badan inuu si toosa ula soo xiriiro Commissionka Tamarta Soomaaliland.
injineer Bashir waxa uu sidoo kale sharaxay hay'adaha iyo xarumaha ay commissionka korontada qaranka ay ka wada shaqeeyaan sidii loogu hortagi lahaa khataraha korontada. Xasan oo ha weeyaan jawaabta su'aashaasi, commissionka tamarta Soomaaliland hay'ado dhowr ah ayay wada shaqeyn joogtaa leeyihiin. Marka laga tago adeeg bixiyayaasha korontada oo shirkadaha gaarka loo leeyahay, commissionka tamarta Soomaaliland waxay wada shaqeeyaan dowladaha hoose iyagoo wax weeyaan ka wada shaqeeya marinada laymaha korontada oo shaqeeya mas-uuliyad iyo mandate ahaan ay dowladaha hoose mas-uul ka yihiin magaalooyinka gudaheeda, iyagoo bixiya wax weeyaan adeega dhulka. Annaguna wax weeyaan waxaanu hubinaa meelaha ay korontadu marayaan, laymaha korontadu meelaha ay marayaani inay waafaqsan tahay hagaha, iyadoo wax weeyaan laymaha korontada aan ugu talagalnay in laga badbaadiyo objectiska ama walxaha ku agdhow, hadday guriya tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday geeda tahay, oo wax weeyaan aanu usad garaynay una dhisnay hage ku qoran yahay inta ay u jirayaan dhisma ahaan, inta ay u jirayaan dhismayaasha, intay u jirayaan ballac ahaan iyo dherer ahaan intaba. Waxaan ka wada shaqeynaya oo kale hay-adaha dowladda, waxaan ka wada shaqeynaa laamaha ammaanka oo wax weeyaan nagala shaqeeya xadgudubyada iyo wax weeyaan gabafallada shaqo ee ka yimaada caga tamarta, fulinta wax weeyaan awaamiirta, waxaa nagala shaqeeya wax weeyaan qaybta baadhista dembiyada oo wax weeyaan falalka iyo shilalka koronto markay dhacaan qayb la xadla ka qaatay iyaguna baadhistooda, dhinaca wax weeyaan madaniga, dhinaca farsamadana aan wax weeyaan anagu mas-uuliyad ahaanka commission ahaan mas-uuliyadeeda leenahay. Xasana waxaa jira hay-ado fara badan oon ka wada shaqeyno dhinaca wax weeyaan hubinta badqabka korontada. Hay-adahaasina waa qaybo ka mid a kuwaan ka xusi karo, qaar kaloo fara badanina way jiraan, iyadoo dhammaantood wax weeyaan aan uga mahad celinayna sidai naloo shaqeeyaan. Inta kalena wax weeyaan aanu baaq u dirayna in wax weeyaan hay-ad kasta iyo wax weeyaan mas-uuliyiin kasta oo wax weeyaan shaqadooda iyo waajibaadkooda maalinlaha ay taabanayso wada shaqeynta commissionka tamarta ee ku aadan badqabka korontadu ay mas-uuliyaddaas siday tahay uga soo baxaan. Commissionka tamarta Soomaaliland mar walba wuxuu u taagan yahay inuu wax weeyaan ka shaqeeyo horumarinta aagga tamarta korontada, gaar ahaan guud ahaan aagga tamarta, sidoo kalena hubiyo badqabka iyo wax weeyaan nabadgelyada korontada si muwaadiniintu ay uga nabadgalaan naf iyo maalbana wax weeyaan ay u badbaadsadaan. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa doorka commissionka ay ka qaataan hubinta iyo badqabka korontada. Xasan oo commissionka tamarta Soomaaliland waa hay-ad regulatory body oo wax weeyaan u qaabilsan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland regulate garaynta iyo kontrolida shaqooyinka ka socda dhammaan aagga tamarta Soomaaliland iyadoo la waafajinayo shuruucda siyaasadaha u degsan qaranka. Commissionka tamarta Soomaaliland doorkiisa ku aadan xaqiijinta badqabka korontadu waxa weeyaan inuu dhiso shuruucdii badqabka korontada, iyadoo shirkadaha korontada ee wax weeyaan adeegan bixiya korontada lagu hagayo laguna ilaalinayo inay wax weeyaan isticmaalaan una hoggaansanaadaan fuliyaana shuruucda iyo wax weeyaan xirasaadada u degsan dhinaca badqabka korontada, iyadoo wax weeyaan commissionka tamarta mar walba uu ku feejigan yahay indhahana ku hayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda aagga tamarta, gaar ahaan aagga tamarta korontada. Waxaa jira oo aanu iminka wax weeyaan shirkadaha korontada ku hagnaa inu ku ilaalinaa qaabka ay wax weeyaan u dhisaan laymanka korontada, kuwa awoodda sare iyo kuwa awoodda dhexe iyo kuwa awoodda hoose, iyadoo aanu mar walba hubino nidaamka iyo wax weeyaan shabakadaha muwaadiniinta lagu gaarsiinayo adeega korontada ay u baahan yihiin inuu yahay mid badqaba oo wax weeyaan waafaqsan shuruucda iyo waxyaan xirasaadada u degsan gudbinta tamarta korontada. Commissionka tamarta Soomaaliland wuxuu sameeyaa si uu u xaqiijiyo wax weeyaan muwaadiniintu inay helaan adeeg koronto oo badqaba, wuxuu sameeyaa wacyigelinno ku aadan dhinaca badqabka, annagoo wax weeyaan dib u qiimeyna laymankii koronto ee hore u dhisnaa muddada badanna soo jiray, si wax weeyaan fisikala oo wax weeyaan ishu qaban kartana u dul istaagna xaafadaha wax weeyaan iyo wax weeyaan degmooyinka magaalada, gaar ahaan meelaha dadka isku rarantii degan yihiin. Xasan oo waxaanu kormeero kala duwan ku soo marnay xaafadaha wax weeyaan ay kamidka yihiin Stadhouse-ka oo iminka wax weeyaan dib u habeyntiisa aanu gacanta ku hayno, kadib qiimeyn aanu ku sameynay wax weeyaan xaaladda badqabka ay noo soo baxday in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Sidoo kale wax weeyaan waxaanu soo marnay xaafadda Daami, xaafadda Cakaara, waxaanu wax weeyaan xaafadaha magaalada Hargeysa qeybo ka mid aanu wax weeyaan dib u habeyn ku sameynay leemankii wax weeyaan korontada siday ee duugga ahaa. Marka commissionka tamarta Soomaaliland waxa weeyaan door iyo kaalin aada u la xadlay ayuu ka ciyaaraa badqabka dhinaca korontada, isagoo wax weeyaan
marka waad wajibaadkiisa shaqo ay tahay inuu wax weyn abuuro oo sameeyo xirxasaadadii wax weyn badqabka ka warramayey laguna hagayey shaqooyinka iyo howlaha ay gacanta ku hayaan shirkadaha bixiya adeega korontadu, sidoo kalena wax weyaan wacyigelin iyo wax weyaan baraarujin joogta ah, wax weyaan inuu gaadhsiiyo wax weyaan lala daba taagnaado bulshada si dadku ay ugu baraarugsanaadaan khatarta iyo wax weyaan halisaha ka yimaada korontada, qofkuna uu noqdo qof wax weyaan wacyigiisu kobocsan yahay oo og wax weyaan xilliga iyo xaaladda ay tahay inuu wax weyaan khatarta koronto ee jirta ka hortago iyo nidaamkii dariiq uu mari lahaa ayuu Komishanka Tamartu ku hawlanyahay. Markaa Komishanka Tamartu door iyo kaalin weyn buu ka ciyaaraa dhinaca wax weyaan hubinta iyo wax weyaan ilaalinta badqabka korontada. Gabagabadiina waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha la gudboon shirkadaha bixiya korontada si looga gaashaanto khataraha ay sababaan korontadu. Aagga tamartu waa aagad u ballaaran, waxaana ka howlgala wax weeyaan daneeyaalka ah dhinacyo fara badan, dhinaca xukuumadda oo ay isugu jiraan hay-adaha wax weeyaan shaqadooda ay taabanayso horumarinta aagga tamartu. Waxaa la gudboon inay wax weeyaan isha ku hayaan dhammaan shaqooyinka ka socda aagga tamarta, wax weeyaan qaybo ka mid ah ay wadaan gacantana ku hayaan hay-adaha wax weeyaan ama brefadka ah ama caalamiga ah ee dhigooda ahi, sidoo kalena ay shuruucdii iyo siyaasadihii lagu hubinayay badqabka korontada laguna horumarinayay aagga tamarta wax weeyaan la dhiso lagana wada shaqeeyo. Shirkadaha korontada waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan sidii muwaadiniinta ay u gaadhsiin lahaayeen adeegan koronto ee iyagu mas-uuliyaddiisa gacanta imika ku hayaan oo ah mid badqaba, kana badqaba khataraha ay sababi karto isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga korontada, inay ku dhiiradaan inay wax weeyaan muwaadiniinta adeegaas ku gaadhsiiyaan marinno iyo wax weeyaan shabakado koronto oo qalabka ay ku isticmaalayaan uu yahay mid waafaqsan hagayaasha iyo shuruucdii iyo wax weeyaan xeerosaadada ay wax weeyaan Komishanka Tamarta u dejiyey gudbinta aagga tamarta korontada. Waxaa la gudboon inay muwaadiniinta ugu naxariistaan adeeg bixin iyo wax weeyaan danayn iyo wax weeyaan daryeel macmiil oo ku aadan ka jawaabidda cabashooyinka la xidhiidha khataraha kasoo noqnoqda korontada, iyo sidoo kale wax weeyaan inay u dhabarsanaadaan xirfadlayaashooda iyo wax weeyaan shaqaalahooda dhinaca wax weeyaan xirfadlayaasha technicalkaana inay ku qalabeeyaan aqoonta ay wax weeyaan looga baahan yahay, iyadoo la eegayo qof kastaaba dhinaca iyo aagga uu kaga jiro shaqada shirkadaha, gaar ahaan guud ahaana shaqada wax weeyaan aagga tamarta, injineerada in aqoontii loo baahnaa lagu qalabeeyo. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah Komishanka Korontada Qaranka oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa Marti ku ahaa kana warramayay khataraha korontada ka dhasha iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegi karo amase looga gaashaanto. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo saaro